meel barwaaqada shaqshaqaaq oo kale waa in loo yimaadaa oo la soo booqdaa oo loo sii duceeyaa oo ay dadkiisii ay soo siyaartaan. adigu ma ehelada waxaad ku jirtaa dadkii ka tafiirmay sheekha mise dadka deegaankan? anigu waxaan ahay dadka ka tafiirmay xagga hooyaday baa xagga ka soo jeeda. marka sheekha beeshiisa ayaa abti ku ka tafiirantay? nacam. hooyada ka tafiirantay? adiguna waxaad tahay dadka deegaankan miya? daawadayaal mar kale halkan aan ku suganahay waa qabriga Sheekh Ceeleeye Ciise oo kamid ah odayaasha ay ka tafiirmeen qoomiyadda Soomaalida dad badan oo ka tirsan oo kamid ah halkan waxay la joogan muruudka inta aanan muruudka daawadayaal aanan weydiin su'aalo dhowr ah sheekha waxaan halkan ujeedkan ugu nimid waxa uu ahaa inaan u duceyno taariikhda Sheekh Ceeleeye Ciise oo kamid ah dadka ay ka tafiirmeen dad badan oo ummadda Soomaaliyeed kamid ah ama Soomaalida ah na aanu taariikhdiisa idin soo gudbino ayaanu halkan u nimid muruudka ayaan kula kulmay oo mar kale aanu mahad celinayo muruudka wuxuu ku bilaabi doonaa magaciisa sidoo kale waxaad noo sheegi doontaa taariikhda uu sheekhu ku aasnaa ciday wada socdeen inta adigu aad haysay furaha qabriga sheekha muruudka haya maadaama tahay aadan maxamed axmed baa la yiraahdaa waxaan ahay muruudka Ciise Ceeleeye Ciise baan ahay muruudkiisa furaha qabriga haya furaha muruudka joogtada baan anigu ahay imisa sanad furaha haysay qabriga sheekha 4 sanadood baan hadda joog imisa muruudada soo maray oo muruudada hore waan garanayaa nin la yiraahdo Hiirad niman kale oo Ciise oo Jabuuti ka yimi baa joogi jiray adigu ilaa 85kii ilaa 90kii waan garanayaa ragii joogi jiray haye marka ragaas ma dadkii ka tafiirmay sheekha ay ahayn dadka hayay furuhu markii hore waxa hayay dadkii tarfiistiisa ahaa oo ka yimi Jabuuti waay waa waqtiyadii la dhisay bay ahayd 85kii baa la dhisay sheekh qudbigan cusub baa la dhisay 1985 markii hore meel noociyay baa ahayd qabriga waxa ahaa macbal yar buu ahaa markii hore oo jamaaca ay ku aasan tahay qudbi yar lagu lahaa anigu waxaan arkay dhowr iyo 70kii waay ayaan garaacay ayaad ku garaacatay qabriga oo jira haye marka macbal yar oo qudbiyada yar gaagaabana ayuu markaa lahaa marka 85kii 8 qof baa kula aasan 8 qof yihiin marka 8du anigu 8du waxa ahayn dadkii uu ka dambeeyay isaga waay marka xabaalo cusub ayaan garanayaa oo lagu aasay anigu waay marka dhalinyarada ahaa waay digaankayaguna intaanu markaaba u badnaa waay marka waanu iman jiray annagoo yar yar waay marka waxaan dadka weydiin jiray waxaanu maxay ahaay sanadoo waa Ceeleeye Ciise marka sidaasaanu anagu markaa ku jiraan guri Sheekh Ciise Ceeleeye Ciise marka qiyaasto imisa sano taariikhdiisii hore markaan galo imisa sano ka hor baa soo kartaa adigu ilaa 700 ilaa 800 waxa la sheegaa shaqshaqaaq iyo Ceeleeye Ciise inay isku ahaayeen faalmi ama isku qabiil ay Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq isku ahaayeen haye marka inuu Ciise shaqshaqaaq baa markaa soo horeeyay saan taariikhda ku haynaa maashiya dhulkan haye dabadeedna waxa ka daba yimi Ceeleeye Ciise waayahay ilaa imisa sanaad ku qiyaasaysa 7 ilaa 8 boqol oo sano waayahay marka ma qabriga 800 sano jiray mise sheekha halkan joogay maya sheekha ayaa intuu halkan yimi ayaa tirada lagu saxay adani deegaanka baan hada ka warhaya waayahay marka la yimaado waan ogaanaa ma garanay waayahay waa intaan furaahayn waayahay ka hor waayahay waqtiyada markaan kulli eego ma intaan joogay anigu yaan furaahayay imashada sheekhu ma badna haye marka anigu xagaag waan ku xagaasada waan ilaaliyaa way jirtaa cidlide oo cidlo way ugu haysataa beesha Ciise waxaan ka codsanayaa inay yimaadaan sheekha oo soo siyaartaan dhul nabada weey waa sheekha ka tafiirmeen maad sheekhi weey hortiis baan taaganahay anigu muruudkii baan inay soo siyaartaan inay noogu yimaadaan annagu soo dhaweynaynaa oo sheekha u duceeyaan meel nabada weeye meel barwaaqada shaqshaqaaq oo kale waa in loo yimaadaa oo la soo booqdaa oo loo sii duceeyaa oo ay dadkiisii ay soo siyaartaan adigu ma ehelada waxaad ku jirtaa dadkii ka tafiirmay sheekha mise dadka deegaankan anigu waxaan ahay dadka ka tafiirmay xagga hooyaday baa xagga ka soo jeeda marka sheekha beeshiisa ayaa abti ku ka tafiirantay nacam hooyada ka tafiirantay adiguna waxaad tahay dadka deegaankan miya deegaankan aan dadka deegaankan rasmiga
aad bad maasanta aadan maxamed axmed oo ah muruudka sheekha ceelaya ciise waan ku mahad celinayaa sad halkan waa mahadsantihiin guul baan ku rajaynayaa sheekhana alla qabriga ha u nuuriyo allah ha u nuuriyo